بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن داود يال مركل كسر دوا هذا برنامج كيني دبك هذا الغيبتا وحين كجهد للدونار رئيس الوزراء وضن كيثوبيا أبي أحمد علي أو ما أنت بوقا شكو تري ديجان كصومالي ذا جارهانا مقالوين كتشيكا جودي يوليبا مقالة لفعيسة أو تري أيه نوعي دونا حالي جامع أو طبعا قرب كي فديا وحاويدين لو ذاقي إن رئيس الوزراء أبي أمار maanta ku soo wajahay deegaanka Soomaalida isla markaasina dadka shacabka ayuu fariin u diray fariintaasi waxyaabaha ka hirgalay iyo dadka shacabka qaabki ay ula dhaqmeen ra'iisul wasaaraha dib ayaynu barnaamij kale ugu soo qaadanayna laakiin barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa oo ku la faguri doonaa socdaalka ra'iisul wasaaruhu waxyaabaha uu daarana goobaha uu tagay waxa la sheegay in jidad kala duwan uu dhagax dhigay jidadkaasi uu dhagax dhigay iyo meelaha ay mari doonaan iyo sida oo kale muhiimad ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas hadiiba ay hirgalaan ma aha markii koowaad ee la dhagax dhigo ee barnaamijyo kala duwan ama mashruuc kala duwan madaxweynaha deegaanka Soomaaliyeed mudane Mustafa Maxamed Umar ayay noogeen in marar kala duwan oo waliba aad u tiro badan uu dhagax dhigay mashruuc kala duwan oo aad u badan kuwaasi oo dadku qaar ka mid ah ay ku eedeeyaan madaxweynaha in mashruucdi ay kaliya ahaayeen igu sawir iyo dhagax dhig kaliya ee wax la fuliyay aysan jirin inta badan marka la fiiriyo waxaan eegi doonaa kuwani ma dhaami doonaan oo ma noqon doonaan mashaariic fulin maadaama oo laga yaabo in baahi weyn loo qabo. Jaamacow abi wuu yimid goday buu horeeyaa la yidhi muxuu dhagax dhigay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasalaamaya horta dhammaan saaxiibada iyo daawadayaasha barnaamijka meel kasta ay joogaanba. Ni horta abi axmed waa yimid saaka oo gelinkii hore maanta yimid maxaan ku idhaahdaa ay tukaleydee muhiimadda wixii uu u socdayna waxaa lagu sheegay uu jidad la dhagax dhigayay iyo wax noocaas haddana uu iska tegay marka dee jidadka iyo waxaan uu dhagax dhigayna anigu hadda kulley uma arko waxsa hadda usii buuran ama wax usii muhiimsan waxaa ka yaabaa inay sidii kii jigjigi iyo qabridaha isku xidhahay oo kale dhibaato horseedaan moogtay baabuur waxaan iyaga jidadkan baa wax kala moogtay jidadka dad cadow waxaa dhisa moogtay markaas kor inta la geeyo la yuuqo la yuuqo la yuuqo hal mitir iyo laamiga iyo jidka laga kicinayaa hoostiina waa ka dhowqo in yaro laamiga dusha laga marinayaa gaarigii haddii roobdo waa simbirraxanaya horu ka simbirraxanaya gaariga hadduu duulana qof ka badbaadaya male maalin walba saddex afar shan lix shil baa ka dhacday inta u dhaxaysa qabridaha iyo jigjiga marka sidanadii hore ee cagacadaanta aan ku socon jirnay waaba noo dhaantaba laamiyadan iyo waxaan hadda maaratay laakiin taa waxaa la yidhahdaa inta badan shilalkan inta ugu badan horta waxay ka dhacaan qabdahar iyo saad sheegtay jigjiga dhexdooda waliba waxay usii badan yihiin baa la yidhahdaa dhagax buur iyo jigjiga dhexdooda dhulka aniga waan maray laamida waan maray sanadkii hore aan tegay laamidu aad bay u fiican tahay marka aan u kuurgalay dadka qaar waxay kuu sheegayaan in khibrad xumo dhanka darawallada ah ay shilalkan ku dhacaan ma aaminsan tahay taas waha waan aaminsanahay laakiin haddana waxaa sii keenaya shilalka khibrad xumo keliya maaha waa khibrad xumo dhismaha dhinaca laamiga laamigu intaa in la-eg ayuu ka koreeya dhulka adduunka meel laami halkaa maray buundad moodaysa in la saaraya laamiga laamiyada adduunkana bal u fiirso jidkay waxay ku dhegan yihiin dhulkay ku dhegan yihiin gaarigu hadduu laamiga ka leexdo iyo hadduu ku socdo waa isagu mid tanna gaarigii dalowba ka duulayaaba toban goor buu isrogaya laamigu meelaha ugu dhow ee laamiga aad isleedahay dhulku ugu dhow anigu markii la dhisayay ee dhismaheedu uu socday yaan mari jiray oon sii socon jiray soo socon jiray oon mari jiray oon garab qaadi jirnay toban goor baa inta u dhaxaysa shaygoosh iyo qabridahar yaa la dumiyey kii maxaan ku idhahdaa ita mar haysan jiray waxaan la yidhahda ira hay-adda ethiopian roads waxaa shirkadda la yidhahda agency kii ka ahaa agaasimaha ka ahaa ee jidadka dhisayay waa la xidhay mar yacni waxaa taagay wuxuu la taagayaa laba mitir baa dhulka laga kicinayaa laamiga labada mitir ee dhulka laamiga laga kiciyay ujeeddada laga leeyahay waxa weeye waxbaa lasoo tuuraya marka lasoo tuuro xoogayaro lacagaa lagu cunayo waxaan la tuurayana waa ciid dhooba ah weeyaan oo xagga iyo xagga laga soo moosay weeyaan hoosna god bay noqonaysaa jidadka marka waa kuwa loogu talagalayba in lagu dhammaadan dadka ruux ka badbaadin jidkii haddana wuu dhuuban yahay oo wax laba gaari waafi ay isugu dulmari karto ma aha darawal kasta oo aan marka khibrad lahayn waa khasab buu ka dhacayaa markuu ka dhaco laakiin waxay tahay badbaado in la heli karo oo jidkii uu yahay jid siman ama ugu yaraan labaatan ama afartan fiit oo kale dhulka ka sarreeya kan waxa weeye dhulka wuxuu ka sarreeyaa laba mitirba ama mitir iyo badh meesha ugu dhow
meesha ugu dhow dhulka ee aad dhigi karto alaalaha kan dhulku u dhow yahay ku dhagan yahay waxa weeyaan waa nus mitir oo kale tan nus mitir gaari cararayo oo ka dhacay waa qasab todoba goor buu isroogi dhibaatooyinka marka waa halkaas tan marka waa sidoo kale umbay soo wadaan inay okay okay soo noqono marka bal ciidii wuxuu nahay noo tuuraan ma taas laate dad badan ay abaal ku qabilaayeen hay يا في عن أرضها صور لسا وصور تور عيدة تاسع كراهية إن شدك أبي أحمد صدح شد بو ما أنت لا يحدي يصير شيء أفر شد بعد صدح مية أفر هذا واحد دوني بهالنقطة مدو عمتك كبحة جودة يهرجل الجود عصبي يسيمرة محن كده جودة بكتة جيا جودة بكبحة يا جودة بكبحة يا وحسيمرة يا عدد لسيمرة يا ما بهالحاجة غير ما يشيل ليه تري واجي هرة جود عصبي شيمبر على إيو darraay iyo maxaan ku yiraahdaa to dawa cali iyo in ila uu ka gaaray maxaan ku yiraahdaa to meeshii magac lahayd waa konton bundo yar yar oo meelaha ku yaala gud cusbaynta laga gaarayo yaa jira oo halkaas hargeel laga galaya waxaan jeclahay inuu yahay 240 km meelaha inuu yahay aan aad ugu maleeynaa mid waa midka waa muhiim jidkaasu waa isha dhaqaalaha kaliya ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay toban goor ha toban goor oo hore yalla dhagax dhigay oo la dhisay oo ciidan ba sidaan ku sheegay inta la tuuro muhaarti wali ayaa waaqa toban goor ba waxaan jeclahay waa markii labaad miya markii saddexaad inay tahay malaynaya jidka la dhiso roobkii daba uu qaadaa laamiga laakiin laamiga lama saaran dugo wala saar maxaa dhacay laamiga lama saar wala saar laamiga meesha ilaahdo kii ugu dambeeyay roobkiisi ugu dambeeyay hadda roobkii ugu dambeeyay yaa intii u dhaxaysay cadaad lay iyo meesha ilaahdo goday roobkii u dambeeyay qaaday wuxuu laami maaha waxba saa lagu dhahaa meesha okay laami baan dhisnay waan gartay waa godaydu hargeel haa anuu ma garanayo in dharaayo iyo la gaarsiiyey laakiin laamigu shimbiraale meesha la soo dhaafay cadaadley yaa igu wardambaysay in xogtiisa hayo cadaadleyna dee waa caadi laami bay ahayd laakiin wuxuu dhan waxa qaaday daadka qaada roobkii daaba waa qaada jidka koowaad waa kaas haye jidka koowaad waa midka kan kale waa qalaafay iyo goday godaybu ka baxay qalaf aaday godaybu ka baxay qalaf aaday waa 90 km isaguna waxa weeyaan sida naftirkiisu waa fiican yahay waa loo baahan yahay marka kan kalena waa wuxuu ka baxay dhanaan meesha la yiraahdo iyo meel la yiraahdo garbo meel agteeda oo yucaale la yiraahdo anigu yucaalada maba aqaanaba ilaahay baa ilaah laakiin waxaan maqleen laakiin ay arma yucaaladii sharaf ku taalitaas ma meel kale waxay ku taalaaba la yiri garbo agteeda meel garbo agteeda ay dib kulay dhahay magaalada ay waan baran lahayn Soomaa ma waan qoran lahayn um Soomaa inta aan baan maalaha soconay marka waa meel iskamiye meel ma aqaanaha dib meel aad daaqahay um baa lagu soo afjaraya waan u marayna marka saddex ajid ka kala ma garanayo wax jidka kale waxa la yiri wuxuu ka soo baxaya galalshe wuxuu imanayaa la yiri sagag galalshe oo xagan waa nagab waay isaga miya nagab xagiisa de galalshe iyo sagag ha mise waa galalshe iyo fiiq galaalasha iyo fiiqna waa jiraa oo isna waa socdaa meeshan kalena waa sax weyaan waa dacrada dhan booda laamiga laga dhigaya maasha allah weyaan laakiin laamiga ayaan kor loo taagano ka haddii kor loo taagayo ana laga daayo iska haysta way maalin walba afar taajid waan garanay maxaa muhiimada u leeyahay dadka jeedku muhiim weyaan de horta socodka gaadiidka iyo bulshada iyo waxa sakhiraha weyaan laakiin haddii nimca walba nusqaanteeda le nusqaanku talagal ahaa ku dhex jirtay miyaa fulinay waxa fulinayda era yaa fulinaysa unta shirkada kale oo baytoob wax ka fulisay jidadka okay era tobiya halka shirkad ba jidadka dhista korontada waa hal shirkad hada ra'iisul wasaarii ba dhex dhigay laga yaabaa inay fulan ha laakiin dowey daahi karaan walaa tan sano 10 sano iska socon karaan 5 sano iska socon karaan waa sida kolba deegaanka Soomaalidu u la falgalo deegaanka Soomaalidu hadii waxan miisaaniyad ha waxan miisaaniyadii waa loo hayaa dawladda dhexe waxa weeyaan way go'aamisay oo waa la hirgeliyay waa la hirgelintii unba hadda ka dhiman ra'iisul wasaaruhu laakiin markii kampaniga lagu soo wareejiyo kamaragu wuxuu dhigay qalabkii aan ku dhisi lahayn baan doonaynaa saddex sano ay ku maqnaane waxbaana kama jiraan ugu yaala waxa laga yaabaa jidkiiba in la geeyo gobolka Axmarada loo sii qaado oo kadibna la yiraahdo kii Soomaalida waa la soo wadaa
oo shan sano kadib jidkan u dhaxeeya indhaha maalinkan kala qaaday aan tagay deegaanka Soomaalida aan dib u tagay 1995 kii baan jeclaa dib ugu noqday ilaa maalinkii aan kasoo tagay 2001 26 December yaa igu dambeysay deegaanka Soomaalida intii u dhaxaysay waxaan malaynayaa toddoba habeen isku xigtay magaalo maanan joogin intaas socodun baan ku jiray moogta jidkan isku xidha meesha la yidhaahdo jidkan dheer adiga kasoo bilow isagoo marahay meesha la dhihi jiray dhengaga iyo meelahaasoo shiinaysku ay derbiyo ay buuraha qodaan yaan mari jiray moogta jidku meel walba wuu socday ilaa iyo qabri bayax ilaa iyo meesha la yidhaahdo dhengaga shiinays un baa taagnaa wax qoday waa meeqa sano waa toddoba sano miya toddoba sano markii dambe ee xilligii cabdi ilay uu la wareegay deegaanka Soomaaliya tiraysa markii dambe waa la khasbay inta kale madaxweynayaasha hore joogay indhaha unbay ka dhowr jireen oo laamiga unbaa la garab meeshan laamiga laga dhigahayo baa kor dhinaceeda ay maaratay yaa la carari jiray oo baabuurtu ay ordi jiray haa marka haddii marka la khasbo oo kambanigan lala xisaabtamo oo la yidhaahdo jidka sidan u dhisa haa oo la yidhaahdo jidka sidan u dhisa qaabkan haddii aan u dhisayna taga la yidhaahdo wuu iska tegi sababta waa qandara laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadkana waxay aaminsanayeen waagi hore madaxweynayaashi hore ma aqaan kan inuu aaminsan yahay in kale wixii xagga ayaa dhisaba ka yimaada ama afxabashiga ku hadla intooda badanna dee afxabashiga maysa aqoon wegta soomaaliya ka yimaadeen madaxweynayaashi hore madaxweyne af soomaaliga afxabashiga yaqaana waxaa ugu horreeya aanu malayn ninkii la dhihi jiray adugu daawud axmaar iyo cabdi iley lafterkiisa uu bowsaday muuna baran hay laakiin aad buu aada jiray dayax buur buu ka bowsaday hay marka inta kale waxay ka imaan jireen xaggaas ay soomaaliya ka wada yimaadeen moogtahay dadkan af xabashiga ku hadlaayaba way ka cabsan jireenba sababto ah markii ay la hadlaanba askari unbaa loo yeeri meesha moogta xero milatari ba iska ahayd moogtahay waradara wixiina walaaqday dhihi jireen damba kamaysa geli jiren laamiga unbay garab carari jireen cid la xisaabtami jirtay iyo cid wax weydiin jirtay midna maysa jirin waxay u baahan tahay hadday lala xisaabtamo jidkan baajeedkan baajeedkiisa kale way ku dhammayna sababto a jidadku wax sii buurbuuran maaha ka ugu fogi waa meesha la yidhaahdo jaratina ka aan gaarsiisnayn ee hargeli iyo soomaa hagoday waa 240 km as a belief si aan u malaynayo ama aan aaminsanahay inta kale waa 90 iyo 70 iyo 40 iyo wax noocaas wax sii buurbuuran maaha marka in lala xisaabtamo jidka la dhisayana waa jid noocee ah jidka la dhisayo waa jid noocee ah waxaa fiican jidadka haddii si maaragtay badqable aan loo dhisaynin adduunka kambaniyadaa lagula xisaabtamaa hal qof ah haddii uu wax ku noqdo jid ay dhiseen kambani ay dhiseen kaaleyo dunyo dib u dhisaa la yidhaahdaa hal qof ah haddii intuu gaari ka duulo jidka uu ka dhaco ama meel bridge ah sidaa horta waa mamnuuc jid laami ka sarreeya dhulka ka sarreeya adduunka waa ka mamnuuc sababtoo ah dadka khayru mas-uulka ee baabuurta caydhinaya yaa badan sidaa daraaddeed waxaa la go-aamiyey oo adduunka uu qaatay badqabka bulshada si maaragtay ay loo ilaaliyo in laamiga iyo la isku simo maxaan ku dhahdaa ito iyo ciidda laisku simo haa oo kolko inta hoos loo qodo laamiga lasoo saaro lagu soo shubo carakaawada lagu shubo carakaawada marka lagu shubo kadib laamigii iyo wixii kale ee maaragtay sii xoojin lahaa lagu shubo meel kasta oo kadhad ah ama kala dheer ama goolad ay gelaysan in loo sameeyo birtii raacaysay meel kasta oo goolad ana loo sameeyo laba birood oo maxaan ujeedaa meel kasta oo yar buunda ahaana meel waxaa jira aan buundooyin ahayn laakiin buunda lamood ah buunda lamoodkaana calaamadna waa loo sameeyaa maxaan ku dhahayto birana si haddii gaadhi qof sarqaansan uu wado ama qof waalan uu wado maxaan ku dhahayto usa dhinac uga boodin wixii oo dhan waxan ma leh gooladii ma leh maxaan ku dhahay calaamadihii la raacahaye ee yelowga ahaa ma leh meeshii waxaa un lagu shubay daamur madow unbaa lagu shubay kadibna cagaf unbaa dusha laga mariyay bahashii maxay ahayd lugta weyn wadatay yaa dusha laga mariyay bes ha socoto unbaa la yidhi taasi waa nooc ka mid a xasuuqa weeyaan marka hadda adu waxaa in laga daayo inaa haddaan sidee la rabo aan loo dhisaynin ee badqabka bulshadu ay ku jirto haddaan loo dhisaynin adduunku sidii hore maaha darawalin baabuur digitaal wata iyo darawaliin maxaan ku dhahay iyaga naftirkoodu smart maxaan ku dhahdaa ito smart drivers oho bahalka labada gado unbaa lagu dhegaya wuu isla ordayaa deb waa kana nin taqsiinsan ama mid maxaan ku dhahay marqaansan ama mid caraysan balaayo dhan baa wada gaari marka dambe uu boodaya hal qof kama badbaadayo baabuurtana ayar loomaba wadaba de jigjiga sideedaba
مشروع قلبيت كجودي وصو عند إندي بالكورن هذا أرنداس تمام تاسو أسك عادي قف كستو يتوبيانهم إيش هتاع حتى درولين توصو عند إندي يان قبلك كذا حساب تما يانو مستقبلك كذا حساب تما محل تصفاي ما يدي هجيران هرتوا إحنا عاز توبيا تصفاي مي مركوا أسك عادي نسوي إندي ورتشد يتوبي أوكي لفع عيسو تغيير راح أسكر رتشد يتوبي ليه لفع عيسو حا هرتا إن ماشاس diyaarad uu ku kormaray baan maqlahay mooji inuu degay yanka kulli aanu wada maxgeejin karno hadda oo wali si rasmi ah in taas hadda ogama hadli karo laakiin horta diyaarad uu ku kormaray helicopter oo in wuxuu maartay xogaa sidii hore qof cadeysan uu isaga muuqday ba marka wuxuu uu kormaray baa leeyahay mashruuc ay yahay iyo dhul beereedka ballaaran ee halka laga hirgeliyay iyo waxa soo adigu soo indheeyay oo kuwaana de markii uu soo bogey haduu degay iyo haduu sadegin ba anuu inuu degay uma maleeynaye hadii uu degay iyo hadii kale ba adigu mashruuc halkaas mashruuc maaratay dhinaca beeraha iyo la dagaalanka ayaha iyo adigu waxyaalaha noocaas ah yaa ka jira oo ay Ethiopia ka wada kuwaas markay soo fiirinay bal in ay wax jiray yihiin iyo aan loo sheegay moqay in wax jiray ahayn ugu dambeyn jaamac uu xaqee hadda ku sugan yahay ra'iisul wasaare yow abi ahmed xaqaas uu aaday ba lagu yiri dir dhabi iyo harar iyo meelaha dib buu xaqaa u laad had sabar munaad adisoo muuna adin dare meel aan ahayn harar un buu ku yeyn aan man dare dhabta iska ma aaminahay sumug ma meel soo maray dadku leeyahay meel aan weeyahay meel has jiraa meel soo maray ku badan tahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya soo ugu hido adag tan iyo kulan dambe fiican ma leh